السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمانتين سيدا دودان تهين أو غور ري مدحوينها وإذن وضا السلامي ميقام كينا أيان كلغين إذن كو وضا السلامي هذا يانو مهستين إنا صو وضا بحدي وحانو ملاين هيا ومركي يغو ريسي واني ماذا قرعيل دولد سوماليا لغا مقلي ومركي يغو ريسي أنا غانا ومركي يغو ريسي وانك والله تغو waxaan ku faraxsanahay oo aad ugu faraxsanahay in Ilaahay ii kasay inaan ka qayb qaato oo aan tago nabadeyntii iyo xogoreysigii iyo xaaladda runta ogaanshaheeda uu nagu hoggaaminayay madaxweyne qorqor aad ayaan ugu faraxsanahay waxaan kaloo ku sii faraxsanahay qalbiga ku qabowsanaya inaan magaaladan caawa ku soo qatinay quruxda badan leh wax badan baa maqlay gocsadan waxa laga keenay gurceel janaad waa ku faraxsanahay inaan cunay waxaan u maleeynaa mudane madaxweyne inay degmo tahay saysan degmo u ahayn intaas markaan ka gudbo waxaan idinku amaanahayaa sida quruxda badan ee aad noo soo dhaweeyseen ee aan laga sheekeyn karin ee fardaha leh ee taariikhda leh ee festival food-ka aan maanta ka soo cunay ilaa iyo maalintan nimid aad ayaan ugu faraxsanahay waana idinkaga mahadcelinayaa waxaan rabaa inaan warbixin yar idinka siiyo socdaalkeenii nabadda iyo xog wareysiga iyo xog ogaalnimada galmudug ilaahay baa mahadaas iska leh nagu simay inaan tagno oo hawsha soo qabanno waqti uu waqtigu aad u cakirnaa oo ahayd la yiri coronavirus baa jiray lama dhaqdhaqaaqi kare fariista madaxweynahan ku ammaanaya inuu go'aankaas qaatay maantana xogtan soo gudbiyey waxaan tagnay dhul aad u tiro badan waxaan soo ogaanay sida runta ah ee dhabta ah ee ay dadka reer galmudug u nool yihiin ayna u dhan yihiin iyo siday u kala degan yihiin iyo siday wax u haystaan iyo xaqiiqda waxay tahay madaxweynahana maanta loogama sheekeynayo in la yiraahdo tuulo hebel sidaasaa ka jirta tuulo hebel sidaa kama jirto anna aan la iiga sheekeynayn guddoomiye gacal iyo guddoomiye xageyna aan xogtaas siin doono insha allah xildhibaanada matala tuulooyinka aan tagnay wixii ay noo sheegi jireen oo run ah ayaan u tagnay waxaan ku ammaanayaa siday mar walba u jeclaan jireen in madaxweynuhu uu tago dowladdu tagto kaamiraduhu iyo miidiyuhu ay tagaan adduunka laga warqabo reer galmudugna ay ogaadaan wax runta ka jira galmudug dhexdeeda waxaa kaloo jirta reer galmudug dhul kasta oo aan marno ayagoo sheeganaya haddana inay si barwaaqo soorana geel noogu qaleen oo na soo dhaweeyeen aad ayaan ugu faraxsanahay waxaan aaminsanahay ceelal badan iyo dugsiyo iyo iskuullo iyo amni iyo iskutag iyo iskutashi iyo horumar in ay dowladdan idiin horseedi doonto haddii Ilaahay yiraahdo mar haddii la idin yiri hubkina soo aruuriya horumar iyo dhaqaalena waa la idin diyaarinayaa xaqiiqatan waxaan aaminsanahay si dhaqsiyo leh inay ku hirgali doonto haddii aad sida hadda aad u kabaysaan aad hore ugu sii socotaan insha allah isku duubnidiina iyo horumarkiina iyo soo dhaweyntiina madaxda aad soo dhaweyneyseen waxay kasabtay oo ay soo bixisay in dadkii Soomaaliyeed meel walba ay joogaan madaxweyne Axmed inay aaminaan oo ay dhahaan waa ku imaaneynaa garna waa loo galeynaa waana isla sheekaysanayna waana tashanaynaa ayay dhalis madaxweynaha asagoo isku tashanaya kuna tashanaya dadka galmudug ayuu gogoshi dhigay waxaanan rabaa insha allah haddii Ilaahay yiraahdo geeli inaad soo xirtaan sida ugu dhaqsiya habada waxaan ku faraxsanahay meel kastoo aan tago madaxweyne waxaan u kuurgelayay sida hawshu ay u socoto aad ogtahay inaan baarlamaanka kaaga sii horumarin doono reportkaas waxaan ku ammaanahayaa gabdhaha Soomaaliyeed gaar ahaan gabdhaha galmudug
geeli iyo farxadii iyo abaabulkii iyo hawshu raggu ku faaneeyeen inay iyagu tiiru ahaayeen oo ay soo abaabuleen hogaanna u ahaayeen waa ku ammaanahayaa gabdhaha reer galmudug sida taariikhda leh ay u soo sameeyeen hawshaas gabdhaha qurbajoogtana waa hubaa inay qaybtooda ayaga laftirkooda ay ka qaateen oo ay dhinacooda ka soo hagaajinayeen hawshaas iyo maamuuskaas ugu dambayntii waxaan rabaa inaan madaxweynaha iyo xukuumaddaba aan kula dardaarmo dabcan baarlamaanka waa ogtiin waxa idinkaga soo socdo il gooni aan idinku fiirin doonaa sidaad u horumarin lahaydeen laakiin waxaan idinkula dardaarmahayaa si dhoqsiyo leh inaad uga gaarsiisaan dadkan sidii ay horumarku gaari lahaayeen iyo mashaariicdooda inay si degdega ugu timaado haddii ilaahay yiraahdo dabcan caawa hadalkaygu iyo xogtii oo run ah iyo sidaan wax u wado ma soo saari karo ma idiin sharixi karo oo waqtiga iska yar laakiin insha allah buug ayaan qori doonaa buuggaas ayaana ka dheehan doontaan socdaalkeennii xukuumadda iyo uu nagu hogaaminayay madaxweynuhu isagoo dhammaystiran anigii iyo tiimka ka shaqeynaya insha allah marka ugu dambaysa waxaan idin leeyahay allah idin sharfo dadkiina wada miisaanka lahaa ee tuulooyinkii aan tagnay gobolladii aan tagnay magaalooyinkii aan tagnay nagu sooray na soo dhaweeyey nagu gaarsiiyey naguna dhiirigeliyey inaan hawsha sii wadno anigana ii kasay inaan dhulka si fiican iyo dadka u kala barto aada ayay u mahadsan yihiin waana mahadsantihiin dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullah